ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roobla ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha bangiga adduunka ee geeska afrika iyo sidoo kale wafdigu hogaaminayo labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta mashaariicda horumarineed ee bangiga adduunku ka fuliyay soomaaliya iyo kuwa u qorshaysan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobla ayaa intii kulanku uu socday waxa uu mas-uuliyiintan uga warbixiyey shaqada dowladda federaalka ee ku aadan howlaha la xidhiidha la shaqaynta bangiga adduunka waxaana uu uga mahad celiyey bangiga taageeradiisa hay-adaha dowladda iyo horumarinta nidaamka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya. Bangiga adduunka ayaa waxa uu Soomaaliya ka taageeraa arrimo dhowra, waxaana mas-uuliyiinta ka socota ay la kulmi doonaan madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intii kulanku uu socday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku wehelinayey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna dhankiisa waxa wafdiga warbixin ka siiyey doorka shaqo ee wasaaradda maaliyadda oo uu tilmaamay inuu yahay mid iminka kor loo qaaday islamarkaana si weyn indhaha ugu haya arrimaha maaliyadeed ee dalka waxaana uu wasiirka maaliyaddu sheegay in iminka dowladda soomaaliya iyo guud ahaan soomaaliyaba ay u muuqato mid kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii hore ee dhanka dhaqaalaha islamarkaana isla xisaabtanka ay samaynayaan uu sabab u yahay horumarka la taaban kara ee iminka muuqda dhowr jeer oo hore wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku celceliyey in shaqo adag ay ka qabteen arrimaha la xidhiidha maaliyadda islamarkaana wada shaqeyn wanaagsan ay la leeyihiin bangiga adduunka iyo sidoo kale bangiyada kale ee la shaqeeya soomaaliya idaaras maagane wararka laantaafka soomaaliga ah CBA TV muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom